بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وحنو يجينا موضوع أوجو عادك وقنا حيسها بدن SQL مركلة شجو وأنا Joinis Join حوي يعني هيدو إنه حقت كسر صاروا هل تيبل يوحي كبدن هذا استعمال يستيت من تيجي عادي جهاي Orange ray select ما SQL مركلة شجو نو حيلة ده هاي سدح Join أو وين كوجو هري وحلا Inner Join Lefty Outer Join بكو حاجة يا ريد Outer Join مدور بقى تساليه سا يشغل سا ونيجي دونا inner join ka ugu horeeya inner join ka shaqadiisa waxa weeye inuu soo saaro dhamaan wixii xogga ee labada table iska gamid yihiin waxa muhiim ah inner join ka intaan isticmaalin iyo noocyada kale ee joiniska inaad xogtaadu isku xiran tahay oo labada table ay isku xiran yihiin primary keyga iyo foreign keyga labada table syntaxiska join ku waakan waa selecting caadiga ah taqaaniin waxa kugu cusub oo kaliya on taas oo isku xiraysa primary keyga iyo foreign keyga labada table inner chain ka hadayno eegno tusaalahan table waxaan lahayn student loo oran jiray markaan doonayno xogta ka soo saarno waxaan isticmaali jirnay select ga caanka ah ee select all from students iyo table kale oo dhaho classes oo aan isticmaali jirnay select all from class hadayno doonayno balka waran inaynu labada xogba ka soo saarno table-ada sidana ay u qormaysaa select all from students oo table ka left ga xiga ah inner chain classes oo ah table ka kale ee midigta xiga sometimes inner ka waa ka tagi kartaa sidoo ku baran doono qaybta practical-ka on ayaa isticmaalaysa oo keyword ah taasi waxay sheegaysaa in la isku xidho primary keyga iyo foreign keyga table ka kale so student table ka dhaho class id-giisa oo ah foreign keyga uu la mid yahay classes table ka dhaho column ka dhaho id oo ah primary key so intaas ayaan isticmaalnaa kan ayaa marka waxa lagu yeeraa inner join sometimes waxa ka tagi kartaa join ka balaynu tusaalihiisa fiirino ugu horeyn waxaan isticmaali doonaa MySQL workbench oo ah client-keeni PHP may admin qofka isticmaalaya uu nala socon karaa sidaan soo sheegnay casharkani waxaan ku tijaabin doonaa inner join tusaale ahaan haddii aan doonayno dhammaan ardayda iyo dhammaan classes-ka mid walba waxaan isticmaalaa select all from inaan aadayn tan ugu horeysa u dirno select all from student dhacno wuxuuna saarayaa dhammaan wixii arday ah aad baa u taqaanin select shaqadeeda sidoo kale hadaan dhahno select all from classesna wuxuuna saarayaa dhammaan classyada classka wuxuu leeyahay id iyo cname oo aynu soo gaabinay class name okay waxaanu tijaabin doonaa marka join waxaa leenahay select table-ka hore ee left-ga xiga oo ah student haduu student-iska yahay isto raacinaysa waxaan kaloo dhahaynaa join table-ka aynu rabno inaynu xogta ka soo wada saarno labadoodaba hal mar baynu rabno inaynu ka soo saarno haddaa intaa u diro maadaama qaabkani uusan ahayn qaabka saxda ah aynu dhahno go waxaa soo baxaya dhammaan columns-kii iyo data-dii ku jirtay table-ka la dhaho student sidoo kale halkan wuxuu kaga daray aa u jeedaan class-yadii oo class name iyo class id so markan waxaan isticmaali doonaa keyword-ka la dhaho on table ka dhaho student dot markan dot qoro waa inaan column-ki qoraa magaciisi dot class id is equal baan leenahay table ka la dhaho classes dot column-kiisa la dhaho id dhammaan iga soo saar table ka la dhaho student iyo classes xogta table ka la dhaho student class id-giisa column ka la dhaho uu la mid yahay table ka la dhaho classes column kala dhaho id ka wuxuu eegayaa columnkan oo student ah iyo columnkan oo class ah waxaa laala wixii ay iskaga mid ka yihiin soo saaraya okay haddaynu dhahno go wuxuu soo saaray waxaa laala wixii arday ah ee class ka diiwaan gashnaa sidoo kale waxaa laala wixii class ah ee arday ka diiwaan gashnaa wuxuu ka tagayaa dhammaan classes-kii aan arday lahayn iyo dhammaan ardaydii aan class lahayn haddaynu eegno student-iska ardaygan wuxuu kasoo tegay liibaan oo class-ka sunnal yahay iyo sidoo kale cumar oo class-ka sunnal yahay classes-kan wuxuu kasoo tegay class-ka form 5 la dhaho oo aan wax ardaya ku jirin kan ayaynu haddaba waxaynu ugu yeernaa inner join haddaynu inner ka horaysiinna waa same weeye oo wax isbedelaya ma jiraan sidaasi la mid ah maadaama aynu select all nidhi waxaynu u yeeri karnaa columns gaara waxaan dhihi karnaa select first name hakat last name waynu dhihi karnaa sidoo kale maadaama table-kii kale ku jirana cname taa oo class-ka magaciisa ayaynu
سينا سوغا لنا سينين او كلاسك مقعيس اوكي مرور باقي انو كلاسك بسانا في عن سينو وفانو وكحنا لنا هاي جو ايقا سو صار فاس نيمكا يا لاس نيمكا يا كلاس نيمكا لبدا تيبل اي لو ستودنت يا كلاسيس واسو ستودنت كلاس اي دي ولم يهي كلاس اي دي kolomka class id waxaan student ugu horeysiinayno sometimes kolomyada tableada qaar kood magacyada way wadaagi karaan tusaale yar hadaan dhaho select id aan ka horeysiyo first name maadaama class kuna leeyahay kolom la dhaho id student uuna leeyahay kolom la dhaho id server ku ku khalkhalay uu ku leeyahay id field kala dhaho is ambiguous sida darteed waa inaad ka horeysiisa table ka magacyada tusaale hadaan dhaho student dot id waa sax waxay soo saaraya dhammaan id-yadii ardayga walba ardaygan iyo id-gisii haddaan ka horeysiyo classna classes table kala dhaho waxay soo saaraya classyadan id-yadoodii oo aad u jeedaan class walba id-gisii tusaale form 4 laba jeer buu soo noqday id-gisii form 3 laba jeer buu id-gisii soo noqnoqonaya waayahay waxaanu kaloo isticmaali karaa aliases ama kolomkan hadda tusaale ahaan class name سينم قفك فاهم ما كان معنى سوينا قسم ما حنكون دارنا حلو أس أيام لنا هاي كلاس so aliases كاني كلام كم مجلس وحبك بدل ما يسوع لكن وحي وحك بدل يسوع عرقتي ده أي SQL خصوصا رش هل كان أي بدل يسوع سواء دارنا أنا جو كلاس نيم قاعد أبغى أفهم إيش أرضي كم مجلس كواد مجلس لبعض يا كلاس كيس أي دي كانوا كلا واتكو ريري كرتا وعلي كرتا أي دي كاني ما أي دي كي كلاس كيبا مسوي أي دي كي أرضي كا so adeen halkan tusaale ahaan aynu dhahno waa student id oo aynu ardayada ku soo celino id-yadooda waxaanu dhihi karnaa sina as waxaanu dhalahay arday id arday id magaca duntaba loo bixi kartaa waxaan leenahay go so id-gan hadda waynu garanaynaa maadaama student id yahay magaca aynu la baxnay inuu yahay student id haddaynu halka class id ka dhignana magac ah fasalka tiradiisa oo kale ayaynu halkan kusoo darsanaynaa waxyaabaha kale inu eegi doono waxa weeye waxaad ku soo darsan kartaa weer oo xogtaadii sii kala filter garaynaysa hadda tusaale ahaan waxaan rabaa inaan nimca iska reebo kale so waxaan dhihi karaa weer student table dot id kolom kala dhaho is not equal baan leenahay maanta waxaan isticmaalaa not equal 9 hore aynu soo aragnay not equal baan filayaa calaamadan laga horeysanaya ii soo saar dhammaan ardayda waxaan ka reebaynaa oo keliya ardaygan id-giisu ahayn 9 inta kale laakiin isu saar soo dhaleyno go wuxuu ka tagay ardayga id-giisu ahaa 9 laakiin haddii halkan oo kale id kaliya tiraahdid sidiisa la mid ah way ku wareereysaa SQL ku id-ga ma class id ba mise waa student id so mar walba inaad kolomka magaciisa ka hormarisid ayaa muhiima sidoo kale adigana order by cname oo ah magaci saxda ahaa ee kolomka wuxuu order garanayaa sida class-yadu isku xigaan so form 2 form 3 form 4 saasoo kale ayuu u order garaynayaa sidaa darteed waad iska ilaalinaysaa inaad aliases-kan isticmaashid aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin wabillaahi towfiiq.